maanta taariikhdu tahay 16 ديسمبر sanadka 2018 in waxaan halkan aan fadhino waa meesha la dhigi jiray godka jilcu marka saawla socotaan wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilahi la soo dhaafay reform ama isbeddel isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda sidaa ula socotaan ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska soomaaliyeed sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiray godka jilcow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka marka cabasho noogu yimay ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda tababar ay ku qaataan sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa jilcow ama xarunta jilcow marka godkii aan ka dhaafnay marka waxaa la socotaan in xukuumadda uu madaxweyne ka yahay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu ra-iisul wasaare ka yahay xasan cali qeere inaa dadaal badan u gashay in wax kastoo dadaal uu gaari karo ama shacabka ka yimaado in halkan fikir xun laga haystay in godka jilcow dadka lagu dhibaateeyo ama lagu dilo marka meesha waa ka saarnay waxaad ogaataan qofkii la xiro hadda kadib laba meel keliya laga raadin karaa ama meel saddexaadaa jiri karto waa saldhigida booliiska iyo xabsiga dhexe sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in afartan-sideed sac ku haystaan baarista xisbiga wixii ka badanna inay soo xalaalaystaan ama sharciga u maraan marka maanta wixii ka dambeeya meeshan waxaan u bixinay xarunta jilcow ama xerada akademida jilcow haddaan si kale u yidhaahdo waa xerada akademida ama xarunta akademida ee jilcow marka meeshan jilcow loo yaqaana godkii laga reebaan ka codsanaya ummadda soomaaliyeed waana mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu